وحن هلكن صوبن دينا شر شرايد او كساب سان دمان عيدا كقرن كجمهورية سومالاند انا وكوكيلة وحبريها بريها برشادة سي عن معقولة هاي اسو قليا فالو عن با هذا اللي لدحق لنا يو عيدا كقرن كجمهورية سومالاند تاسوان وارقنو وحيا بها اللي قبها ديليا عن بشي عن بدد كان دي محوها عروراها عن بدد كان وحكرة توقوها سيئة بربوغان در لغو سمين ايو وحن لها هاي هل لغو ان توبا قدي ايه ديبت با فرقلين تعيدا مادا قارن كجمهورية سومالي لاند لغو شيئ ايو عن با وحكا الله اوران ايو سي عيدا كان قارن كدد كان لوك لدلو وحن لها هاي شركات شرائد أيان هلكن إنه آخر دونا قاشان لسرة نمعان شركة شرائد إنه ما أنت كو قبانا إنه الميز كسراكيشة عيدا كقرن كتشمبريد سومالان وسج بذا شراء كو قبانا إنه إذا ماذا قلب كسيدة تشمبريد سومالان وحكو سابسيني هاي سيدة وقاشان لسرة محان فرح يدي الشيغي فرقلين تا سياسيين تقار كمدة يور باهين تا براه برشدة ay ku hayaan ciidamada qalabka sida waana sidan ciidanka qaranku ciidamada qaranku jamhuuriyadda Soomaaliland waa tiir dhaxaadka jiritaanka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana u taagan yihiin markasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah taas oo aan ku xinneyn xilli saacad habeen iyo maalin hadaba ciidamada qaranku dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowr sanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyagoo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda sidaa daraadeed talisada guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u cadeynayaan bulshada Soomaaliland in aanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tagay ama koox meel gaar ah isku urursaday isla markaana wararka lagu faafiyay warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee shuruucdooda waxaan ummada Soomaaliland u xaqiijinaynaa iyo dhamaan xubnaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku sugan yihiin rugahoodi iyagoo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa difaaca sharafta leh dalkooda iyo dadkooda muddooyinkii u dambeeyay waxa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin ee qaybaha bulshada ee baraha bulshada kamida oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka isla markaana hanaan aqliga ka fog oo u diidayo ku faafinayay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo wixii lamida. Waxaan sidoo kale halkan aanu amaan uga jeedinaynaa saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah sida Hill iyo Hoba uu la garab taagan yihiin ciidamada qalabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wararka been abuurka ee lagu dilayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Soomaaliland loo sheegayaa isla markaana digniin adag loo jeedinayaa in sharci darro iyo dambi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland warar been abuur ah waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay'adaha u qaabilsan mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba wa billahi tawfiiq. صحيح معاك ابو دعي صحيح من ترتك يا ابو دعي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفر واو اسبوع كيسو في عيسى صاحب ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عندكش بصل واحد كشب تحل مفرم 10 دولار بعد كشب بنكرتها شن بعد كشب بنكرتها شن يتون بعد كشب بنكرتها لبعد تن بعد كشب بنكرتها
ميل كست تشوكتو تلسم إنترنت كده وبيه يشوى ميل والب إنترنت كسوى وكمش غنيه ما شاء الله إنت هل كان فردينه صح يعني شها عبي إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو أنا عارضي مكابد هذه ما شاء الله ما صدق صح وحدون ذكوا دور